kulamada isreebreebka koobka adduunka ayaa weli socdaa, iyadoo habeenkii xalay ay dhaceen ciyaaro kala duwan oo dhex maray xulal Afrikaana. Masar iyo Senegal ayaa wada ciyaaray, iyadoo Masar ay hal gool iyo eber kaga badisay Senegal oo ay ku wada ciyaareen dalka Masar, waxaana goolkaasi iska dhaliyay xulka Senegal, gaar ahaan difaaca uga Salusis. Waxaa hadda u harsan ciyaarta lugta labaad oo lagu qabanayo dalka Senegal. Ghana iyo Nigeria oo ciyaartoodii xalay ka dhacday dalka Ghana waxay ku dhammaatay barbaro eber iyo ebera, iyaguna lugta labaad waxay ku wada ciyaari doonaan dalka Nigeria. Argentina ayaa xalay ku durdurisay Venezuela iyadoo u dhiibtay 3 gool iyo eber. Goolkii koobaad waxaa dhaliyay Nicolas Gonzalez, kii labaadna Di Maria, halka kii saddexaadna u dhaliyay Messi.